iyadoo meelo badan oo caalamka ka mid ah looga dabaaldegay 1-da bisha Luuliyo. Ayaa qaar ka mid ah dadka social media aad u adeegsado, intooda badanna aad ugu taxan wararka la xidhiidho dadka baraha bulshada caanka ka ah. Waxaa indhaha aad loogu wada hayay shuuyadii ka dhacay magaalada Minneapolis, dalka Mareykanka. Fanaaniinta kale ah Suldaan Siraar iyo sidoo kale Sharma Boy ayaa ahaa fanaaniin aad markaasi loo xiiseynayay, isla markaantaana dadyow aad u tira badan ay ka qayb qaateen showgii ay ku qabteen 1-da Luuliyo dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaa ka soo qayb gashay Ilhaan Cumar, haweeneyda aqalka Kongareska ku metasho Soomaalida ku dhaqan gobolkaasi, iyo sidoo kale dadka halkaasi ku nool. Haddaba Ilhaan Cumar ayaa waxa ay aad u bogaadisay fanaanka da'da yar Sharma Boy qaab masriixiyeedkiisii cajiibka ahaa ee uu ku soo bandhigay showgii halkaasi ka dhacay. Qaar ka mid ah dadka inta badan halkaasi ka soo qayb qaatay ayaa waqti qurux badan la qaatay dhalinyaradii halkaasi intooda badan ku soo bandhigaysay munaasabaddaasi 1-da bisha Luuliyo. Suldaan Siraar ayaa showgiisii waxa uu ahaa show cajiib ah, waxaadna moodaa in fanaaniinta waayadan dambe aad markaasi ay intooda badan loo soo buuxdhaafinayo bandhigyada kaligidsan marka ay ku qabanayaan meelo badan oo Soomaalidu ay ku nooshahay. Haddaba waxyaabihii cajiibka ahaa ee halkaasi ka dhacay waxaa ka mid ahaa in Soomaalida halkaasi ay kasoo qayb gashay intooda badan, waqti qurux badan ay la qaadatay Ilhaan Cumar, sidoo kalena ay u qudbaysay bulshada Soomaaliyeedna ay mar weliba ku codsatay inay ku dadaalaan isku duubnida, walaalnimada, iyo xoojinta midnimada, ka shaqaynta waddanka hooye sidii horumar uu gaari lahaa. Waxa ay sidoo kale aad markaasi ugu bogaadisay dhalinyarada isku xilqaantay in iyaga oo u sii maraya fanka iyo sidoo kale suugaanta in bulshada Soomaaliyeed ay madadaaliyaan waxyaabaha maankooda iyo maskaxdooda ku jira iyo sawirka khaldan ee waddankii markaasi laga gudbinaya, iyaguna u beddelaan nidaam taasi ka beddelan, isla markaantaana intooda badan waqtiyo qurux badan ay la qaataan iyaguna ku maaweelinayo bulshada qeybaheeda kale, heesaha inta badanna ku dhiirigelinayo ummadda in meel walba ay joogto Soomaalinimadu ay u istaagaan, isdhexgalkuna ay ka shaqeeyaan. Haddaba Suldaan Siraar oo isna aad loo wada sugaya tan iyo intii uu waddanka Mareykanka soo gaaray, sida aynu ognahay dalka Mareykanka ayuu kula sugnaa fanaankan Sharma Boy, isna aad ayaa loo hadalhayay diyaargarow arrintaasi ku aadanba waxaa laga dareemaya gudaha gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay degto, halkaasi oo inta badan fanaankan aad loo iibsanaya tikidhadii lagu gelaya showyadii halkaasi lagu qabtay. Suldaan marka uu soo gaaray goobta bandhigaasi ay ka dhacisay, dadka si qurux badan ayay u soo dhoweeyeen, sidoo kale intooda badan aad ay ugu dhiiriyeen in uu kor u qaado midnimada iyo calanka Soomaaliya. Waxaa dhanka kalena aad ula riyaaqay Suldaan imaatinkiisa fanaaniinta kale, iyaguna North America dalmar uu ku jiro Farxiya Kaba Yare, Raxme Rose, Caaqil Yare, Maxamed Alta, iyo fanaaniin aad u tiro badan oo aad mooddo in fanaaniinta waayadan dambe Soomaaliyeed ee gobolkaasi ay tiradoodu sare u sii kacayso, sidoo kalena ay isku kaashanayaan programmada noocan oo kale ah marka la qabanayo oo ay aad u soo buuxdhaafinayaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba fanaankan halkaasi markii showga u dhacaye waxaa soo dhaweysay Ilhaan oo iyadu hal mar oo qura maslaxa kusoo dhaweysay ama masraxa niraahde ee halkaasi kusoo dhaweysay, iyaduna u daahfurtay heeskii koowaad ee uu kusoo bandhigayay showgaasi 1-da Luuliyo, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed goobtaasi ku sugnayd wiilal iyo hablaba leh ayaa intooda badan aad markaasi u soo dhaweeyay fanaanka Suldaan Siraar ee Suldaanka Geeska. Haddaba waxaynu ognahay fanaankan waxa uu kasoo shaacbaxay gobolkaasi gaar ahaan Itoobiya, Soomaali loo yaqaano Soomaali Galbeed ama dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kalena jigjiga ayuu aad moodaa in uu kasoo naqaaday fankiisa, meelo badan ayuu soo maray herar kala gedsan, iminkana cariga Mareykanka ayuu ku sugan yahay. Fanaaniinta goobtaasi kusoo dhaweysay waxaa kamid ah Maxamed Alta iyo sidoo kale Caaqil Yare, fanaaniin kale oo iyaguna goobtaasi ku sugnaa. Haddii aynu usoo noqono showgiisa iyo sida uu bulaalay iyo taageerayaashii halkaasi soo caamiray, intooda badanna aad ula dhacay heesihii kala gedsanaa halkaasi lagu soo bandhigay
suldaan seraar oo aad loo wada sugayay maalmaha uu ku soo beegmay. Waxaan ognahay waddanka Mareykanka in waxoogaa muddo aad u kooban uu joogo, laakiin waxa uu nasiib u yeeshay in Soomaalida halkaasi ku nool uu kala qayb qaato munaasabaddaasi. Si la mid a Sharma Boyce-na programme kale ka waday dalkaasi Mareykanka. Showgaasi qaabka ayuu ku soo ildaaday oo inta badanna weli aad ayaa looga hadalhaya social media-ha heesihii halkaasi lagu soo bandhigay, iyo sidoo kale sida quruxda badnaa ee showgaasi uu inta badan u soo dhammaaday. Haddaba haddii dhanka kale aynu u laabanno Suldaan, marka aynu halkaasi kaga soo tagno Suldaan Seraan, waxaanu eegaynaa sidoo kale Sharma Boy oo aynu ognahay in dalka Mareykanka shuuyadii ugu cajiibsanaa ee ugu waaweynaa ee halkaasi uga qayb qabsoomay, iyo waxa xiga qorshihiisa xiga iyo layaabkii ka dhacay ee halkaasi. Waxa ay masraxa isla koreen Ilhaan Cumar oo halkaasi iyaduna kasoo qayb gashay ama ka mid ahayd dadkii martida gaarka ahaa ee lagu casuumay showgaasi halkaasi ka dhacay. Ilhaanna Soomaalida halkaasi ku dhaqan aad ayay taageero uga haysta, laakiin dadka qaar waxaa indhahooda aada u soo jiidanaya muuqaal baraha bulshada aada u dhex socday oo la arkayay Ilhaan Cumar oo iyadu isku dayeen mikrofoonka ay dadka markaasi la hadasho xilli mikrofoonka ay gacanta ku haysay. Dad badanna sawaxan iyo buuq iyo qaylo intooda badan afka ay furteen oo dadkii la xakameyn kari waayey, iyo wixii halkaasi ka dhacay oo dadku intooda badan ay su-aalo iska weydinayaan. Bal waxyaabaha inta badan dadka halkaasi ku sugnaa ee bandhigaasi weyn ee 1 Luulyo loo asteeyey in uu ka qabsoomo dalka Mareykanka. Haddaba sababta ay dadku ugu oriyeen Ilhaan Cumar oo inta badanna waxay iska weydinayaan dad badan. Ilhaan Cumar mar qura ayay hadashay ummadda afka Ingiriiska ayuu kula hadlaysay, luqadaasi qalaad ee Ingiriiska. Ugu horeyna waxa ay aada markaasi ula hadlaysay bulshada dadka deegaanka halkaasi ah ku dhaqan, oo ay intooda badanna ay aada ugu mahad celinaysay taageerada ay la garab taagan yihiin, sida quruxda badan ay isugu duwan yihiin iyo qaabka ay munaasabadaasi inta badan ay usoo agaasimeen, ay usoo buux dhaafiyeen, iyo sidoo kale fanaaniinta halkaasi soo gaartay oo iyana ay halkaasi aada ugu mahad celinaysay uguna mahadnaqaysay meelo badan oo ka mid ah dadka inta badan social media adeegsado. Qaarkood waxay eegayeen qaabka halkaasi khudbadaasi Ilhaan Cumar waxyaabihii ay ku salaysneed, iyo sidoo kale buuqa halka mar dadku ay afka wada furteen oo ay buuqayeen, oo qaarkood ay xitaa u maleeyeen ama isdhaheen talow Ilhaan waa lagu ooriyey, oo waxyaabo kale ayaa jira oo ummadda ay aada uga tabanayeen bulshada halkaasi ku dhaqan. Si wadsawad Ilhaan Cumar waxa ay ka mid ahayd martida goobjooga oo ahayd munaasabadaasi 1 Luulyo, waxaana inta badan ay noqotay haweenayay sidoo kale bulshada Soomaaliyeed kala qayb qaadato bandhigyada noocan oo kale, aada ugu dhiirigeliso da-yarta fanka iminka ku jirta sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen midnimada iyo Soomaalinimada.